السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أنت وحنا كهاد لنا حبق ليال قد اللاعب مقالة النيروبي. كواس ودت كبك بكين يا وعادي أنا نوجي سنة. الله نبحي بقى على تيم كاسو. وأنا نقرني عندي وحقيقة شيدان. وين إن بدل نهي سها إلك عسق قيس وكسو غاتو. تيم كاسو سداعي ولغ ما يعني عمل تمر كذا ركتو. سداعي ولغ ما يعني ضد كعيق قبطان ما عي بك بكين يا وعادي أنا نوجي سنة هدنا. وحيلية كوا صوب بدن ضد شخصية ضبابر كتشوري وأنا عادي هين إن وأنا من غير كسري المدو إني حمالين هيرو أنت هسري ووين فكر كودونا إيه مسك حدونا طاي وقياد عرر عرر رشيد دادو سيك الحكومة التغاني دي وكيس كي أفريا فرتنا دي كسو نغضاني مكاس لما وران كرو دالين رو ورق ووين ومران نن دلیرا اوی کو قبضن مقاله دنیروبی این اوی ولاد قبلا نصیب بله دنیم داد که بحثن ایونو که گاه لذت نام مقال کن او گهرنی شد و آنو حنای وری رگویال که داون سو دریا فلمیس مقالیا درارسیگا برنامه کو کم گرمان علی هوا حینه و مدل حرافران لچانگاد دریا فلم و معتیم کسیو تیم کسیو و کوه اسکعیالو چرچالیه إن خبرات بدنية ويارجني مع اللهين يلا عصير كي بري ونضو كواصو حبرق نكود وياهي متخلدان جبيه هامبا وان وحبك هقول حيرك الرجع يا كدت كبا تيم كانوا وحان وحيلا هين عن كل هين بالشدة الصومالية ده جارهان تذكرير نيروبي وبقول كي بصدق حكاية تذكر مجال ده نيروبي كينيان كي بايابن كوكويا دي دل كلا هيد بايابن رغم كني من كاس نمان كانوا سامين تديو سامين تدو هوسو دعدي سندي لصور دافي انتو شغيني نناسكر يا ها ولورن تري عبد الرشيد وحبت كلا دي تري لغاها ايا دي بسور رغال علي تيم كاسو مركين هرتا إن فعلك بحين نجيب جذب هرتا وحوي ونبغى إنه عسا وعيا العسير كاكبري هل كبير كصوب بلامين يا صو عساسي كورمال جوار كم جلاد النيروبي وما يحير كده حيا الكعسي يتم كسيو الكعسي سيدنا نغنوه فنان شن إلا باتس إنه فانك قبقة على كشري إن يهسا الراب كه كاس ولا بعدين كيس نيو دبي كنول أمريكا si kale markaan u sheegno way fanaanka ka dagaalama afka oo inta badan aad moodaba inuu ridiyo qantaalo bootadana ciidaan kaga horreey wuxu fanaanka jecel yahay kacdoon dhalinyar Soomaaliyeed oo isagu sheego in kana muuqato badanka heesiisa laakiin marinka uu maray iyo maalgelinta ay sameeyeen isaga iyo ninkii loo raado Colonel Cabdirashiid Maxamed Duale ayaa noqotay gibi ahaan mid khaldan dalyaradan team kaasu hadaba la yiraahdo waxa weeye dadkii wuxuuntiga ka kumo iyo meelahi in Kenya wuxuuntiga ay Soomaalida ku soo dhaweeyay ku dhashay waa dalyarada badankoodu waayay hay'adantu geysay Kenya oo barbaartoodu tahay gabi ahaanba mid qoxoontinimo ka soo dhaxbaxday waana ragii laga rabay inay fikiraan oo dalkii ay ka yimaadeen ay ka soo qaxeen sidii ay nabad uga dhigi lahaayeen in sidii ay xasilooni uga dhigi lahaayeen sidii umada wax ugu celin lahaayeen ka shaqeyn laha jidka jid aan ahayn bay hadaba nimankii qaadeen oo ah inay jidkaas oo ah mid aan gabi ahaanba ku habboonayn aqliga Saliimka marka dimanka muqaalkooda aragto way iska dibi hadaan ku soo koobaba waa niman qaar ka sare weeyeen بولدر iyo sidii cunayeen in grimadan dadka birta ciyaara ay cunaan anigu aad uma aqaan wa lay sheegay oo birtana ciyaara marka ay qofka qabtaan ama saayfeer kala dhacayna wax mudan inay dirbaaxa la dhacayaan xeerka ragga waxyaaba ka mamnuuca ninka inaad candhuuf ku tufto waa xaal inaad dirbaaxdana waa xaal labadaas laakiin marka tiimkaasu laga hadlayo agtooda waa sharci caadi ka ah habdoqon koodulu
وميت كو قطمة وحير كنوع عاس ميت كميت أدرني رضا سيئة بريد ويد نين دوك رفتي نين كينا وحي نغوتي تيستا وصو عرري وحيميد صوماليا غارحان عاسي بدن مقدش هالكا سيئة لغو حري كيس كو نغضي ميت أدك حوي واقعي سيئة وشوي سيئة اللي غاوتي دادا لبضان الله قلي مسلحات اللي هو يوي بضان الله عضي كدب وحالا كالغاتي مكتي ديبان حري دي سلوسي هالكي آيه هيدي نوان توبو وحا او سي بلابي الو سي لبك عليو وانا نكي هقاميني راقي سيدا حنو الله رقمي باسو اي كو يدين انو حكاشيكي سيد معامل عبدالله حسن حدبا حيرك الرقو حكو ترينيكو حا دوني سمر كاتر الو حادي حدو يرهضو هي دوني سيور هضو ينا وحبال غرفان لكن نكاو حكو لرنا يان وحا ترى دا سيدكو نوان اكسن بوها وحوران سيدكو نوان اكسن بوها لربحان انو سيدي وامد هوين أي مركا بلتيك سنة يعني أو إسكا باع أهيد وحبينا ما يلين سينا وحبوية لين دولة دا كينيا وكي إسكان مالو هيودن بيسي وكسو بدني يعني فهندينا حلقة إرقو كتشرو يردبكو إنو يهيد دبال دقية دا لان يرادة صوماليات أني كستابق قبيل كعلن كيسي ستو مقالة دا نيروب دا حدا إسكو الله ينيان ayaa shalay tolo soo saartay go'aan ah in xafladaha gaagaabiga ah ee qabiilada lagu dhigi karin kana shaqeyn karin magaalada Nairobi dhexdeeda iyo xaafadda Islii iyo Kudurwa go toona wax la yiraahdo tiimkaasi ilkaas oo isagana wareysi laga qaaday la weydiiyay waxa ay yihiin tiimkaasi iyo isagu halku kaga jiro ayaa sheegay tiimkaasi inay yihiin koox dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabiil walba leh marku isagu sidaa leeyahay wuxuu difaacayaa in afkaarta iyo fikirka ay xambaarsan yihiin laakiin wabeentii ma aha dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tagtay in waa dhalinyaro mabda gaar ah oo aan waliba wada sax ahaanay u marin wata dowladda Kenya waxa loo soo jeediyay in dhalinyarada wax ka qabato ee laba xidigli Cabdirashiidna dib loo soo celiyo waayo ninkaasi markuu Nairobi ka hawlgelayay سامين تو سيدان واهي لبدا سنه uu ka waajahayo kiiska kaga furan maxkamada ay dhalinyarada ka faa'iideysanayaan waxaan oran lahaa halka uu cunimo kaasi wax looga qaban lahaa dibid ayaan aqliga lahayn waayo hadii ay sidan ku sii socdaan arintu wax umaanaysa tiimkaas oo badan baa ka dhalanaya dadka Soomaaliyeed dhexdooda in xeerka dadnimada laga baxaya in waxa weeye dhibaatooyinku way fidaysaa Nairobi na waa magaalo qof kasto Soomaali marti ku yahay marka runta ka hadlayno Soomaali Nairobi iska lama jiro dii waa Kenyan ba iska le Kukuya ugu tun weyn Yafaraba ku xigta Soomaalidu marka inuu ka hadlo Soomaalida deegaanka ah ama Kenya in la wadaagta dhulka iyo dadkaba waa 400% waxay ku qiyaasaan 400% boqolkiiba 6 aan waxa la aaminsanahay dadka caadiga ah inay wajeer iyo Garissa iyo soo dhaafin deegaanadaas laakiin dadka Nairobi waxaan ka sameeyay dadkii qaxoontiga ku tagay ay dawladda Kenya maalgeliyada siisay dadkii ku dhex dhashay dadkii wax ku bartay halka ay ahayd systemka iyo sharciga Kenya yaala ee kala dambeynta leh intay bartaan ay dalkooda u soo waaridi lahaayeen ay dadkooda wax ugu qaban lahaayeen inay waxa bilaabaan waxay ceeb ku tahay guriyaha ka soo bixinaytaa waa in loo istaaga dawlad shacab iyo waalid bay dadka wax laga qabto inkastoo dad waaweyn yihiin oo iyagiiba waalid yihiin deey waxa weeye haddana mar lama waayi karo waalid dadka waxa qabta waalidkoodu waxaanu soo jeedinayaa dabaajirta ay suurursatay inay dadka ka qabtaan maqaaliyo dharaarsiga barnaamanku kama guuro mana laha wax iine waa madal xoroofuran la jaanqaad Duriya Philip.